siciid cabdulaahi deni xukuumadda uu garwadeenka ka yahay waxa ay tilmaantay islamarkaasina sheegtay inayna qabanaynin doorashadii puntland kusoo caanamaashay taa bedelkeedana ay qabanayso doorasho qof iyo codaa mucaaridka puntland si weynay u diidan yihiin doorashadaasuu rabo siciid dani inu qabto waxayna sheegeen inayna suuragal ahay in wakhtigan la qabto islamarkaasina in doashaa xilgii lau qabto ay ku baaqeen taa bedelkeeda dubabka dhaqanka ee puntland waxa ay farfiiqeen in lasoo xulo lix iyo lixdanka xildhibaan ay soo xulli jireen dubabka dhaqanka puntland kursiga ugu sarreeya ee maamulkaas hal mar ayay dhacday in laisu dilo waana laba kun iyo kowdii puntland xilligaas waxay jirtay saddex sano oo keliya waxaana hogaanka maamulkaasi haya cabdulaahi yuusuf axmed khilaaf siyaasadeed oo laga baaqsan karayay ayaa dhacay gulufkii dagaal ee dhexmara labada dhinaana xilligaas waxa uu sababay inay ku nafwaayaan ku dhowaad laba boqol iyo konton dhaniira howshaas ma sii jiitamin oo kolkiiba waa laga gudbay labadii kun iyo saddexdiina waxaa la gaadhay heshiis taariikhiya kaasi oo puntland ka dhigay maamulka keliya ee soomaaliya leedahay ee doorashada wakhtigeeda ku qabta islamarkaasna aan maalin muddo kurasiya ku darsan laba kun iyo shantii dhabbada ay puntland cagta saartay ayey kusoo caanamaashay lixiyo lixdanka xildhibaan ayaa markasta la xulaya seeda january doorashada lalama dhaafayn hadda siciiddani waxa uu rabaa inuu maamulkaasi ka qabto doorasho qof iyo codob muddo xireedkiisana waxa ka dhiman muddo laba bila laba kun iyo kowdii sidii dhacday inay dhacda ayaa laga boqaya oo kursiga ugu sarreeya maamulkaas la isku dilo duubabka dhaqanka iyo labeenta puntland waxay ku baaqayaan in laga baaqsado dagaal iyo saansaan colodeed oo ka dhalata kursiga ugu sarreeya madaxweyne cabdulaahi yuusuf axmed madaxweynihii ugu horeeya ee maamulkaas korkii u xusiibtay laba kun iyo afartii isle markaasina uu qabtay kursiga ugu sarreeya ee soomaaliya intaas wixii ka dambeeyey waxaa hoggaanka qabtay maxamed xaashi cabdi kaasi oo isna laba kun iyo shantii doorasho qabtay sideedii januari waxaana doorashadaas kusoo baxay isaga oo madaxweyne kogeen xilligaasi ahaa laba kun sagaalkii markii lasoo gaadhay ayuu waxa uu qabtay doorasho waxaana kaga guuleystay janaraal maxamuud muuse xirsi cadde kaas oo isaguna noqday madaxweynaha puntland puntland doorashadeedu waxay ahayd mid <middly> qori isku dhiib a oo cadaalad ku dhisan siddeedda january marka lasoo gaadho doorashada xilligeeda ayaa lagu qabanayay maxamuud cadana laba kun iyo sagaalkii marka lasoo gaadhay xilligeeda ayuu doorashada ku qabtay waxaana doorashadaas kusoo baxay cabdirmxaan maxamuud farool oo xilligaas madaxweyne ka noqday puntland isna waxa uu joogay intii udhexaysay laba kun sagaal iyo sidoo kale laba kun afar iyo toban madaxweyne faroole isla xilligii ayuu doorashada ku qabtay oo laba kun iyo afar iyo tobankii ayuu doorashadaas qabtay waxaana kusoo baxay cabdiweligaas cabdiweligaas haykalka halkaas ayuu kasii xajinayay o kasii hinjiyey puntlandna waxa uu sii jiiday dhanka duqmuraadiyada laba kun sagaaliyo tobankii kolkii lasoo gaadhay siciid cabdulaahi deni madaxweynaha maamulka asiyahadda ayaa doorashadaas kusoo baxay isagoo ka adkaaday azadiano islamarkaasna tartanka kabadamaystii ay wada yimaadeen siciid cabdulaahi deni hadda waxa uu rabaa inuu aado dhabadii puntland kusoo caananbaashay dhaba ka duwan islamarkaasna uu qabto doorasho qof iyo coda taas badelkeeda si weyn ayay u diidan yihiin labeynta puntland maadaamaa doorashada puntland ka hadhay laba bil oo keliya siciid deni waxauu ka dhoofay maamulkaasi oo dalka dibadiisa ayuu ku maqan yahay waxaanu dhagaha ka furaystay baaqyada kala duwan ay dirayaan dubabka dhaqanka iyo labeynta puntland puntland waa maamulka keliya ee soomaaliya leedahay ee doulashada xilligeeda ku qabnayay soomaaliya badi kursiga waa laisu dilaa laakiin puntland hal mar ayay dhacday in kursiga ugu sareeya ee maamulkaas dhiig ku daato labeynta puntlandna waxay ku baaqayaan in dagaal laga baaqsado oo lix iyo lixdanka xildhibaan lasoo xulo kuwaaso ay soo xulaan duugaka dhaqanka ee puntland